suuragal ma han marka inaan wiilashina wadada u dirsano masaajidada aan suuragal ma han ma hayna anaga maamul dowlad ma hayna xawaal la saa dowlada Soomaalidu waxay tarawoon weyn ila la biray cirkiisa indhiisa cirka markaan war maanta dowladaan ayaan soo halaynayna wiilashina ka bannaanka jooga soo qabo way ma waxaan iska daba duraaran jihad walu dhigi way xawaad jeef ka kac baa ceebood wax noo dhaqan ma jiraan yaa waa xawaad salaantii la naga noqotaan taaganahay meel kale taaganahay ma leh waxaan leeyahay marka nabadoonadii hore nin kale raa fara dheere todoba biri uu qabto todobaas aan noo ballano ilmaha iyo qoryaha annaga iskala geela inaan kala baxno teknikada annaga gadanno dadka in lagu dhacmaan u gadno hal qof naar janna naga geli mayso ilmaha waxay keenana beledka ku cunaa biyo waasay noqdeen guryahay galeen balna waa sii soconaa balna waa soo soconaa labada biloodaan deganaa bas beledkoodha war ilaahay ka cabsada fadhiga ka kaca oo fadhiga ka kaca oo fadhiga ka kaca oo odayaasha wiilasha wax la cunaa dhuunta ha la qabto dhab ha la yiraaho gurigiisa isbaara wixii lagu keenay gurigiisa ninkii lagu kariyo dab ouna diriska qabin allah ku kiciyo rabbiga caalinkan ka barine asoo miiraar ah la arko oo isbaaradan cad ka cuno ugu dhegan war aan inkaarno oon la dagaalano xawaad loo dhanaan xoog yar xawaad loo dhanaan xoog yar oo gacan bid xabasna bustoolo day soo qaadanay birina keena furcada aan u dhimanno saanu sharaf maahan magaca xawaad waa lagu dheelo magaca xawaad la faanuus oo ahay dayaxo ahay mugdiya laga dhigay toddobadaas biri wixii nooga dambeeya waa geeri iyo wadadaas oon islaamku furno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo